waa arday dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba gaar ahaan dhanka aragga. Waxay cabasho la hor yimaadeen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo xarunta madaxtooyada. Dhalinyaradan aragga naafada ka ah waxay ka cabanayaan madaxda wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo ay sheegeen sida ay ku doodayaan inay ka jiraan shidaalkii ay siin jireen wasaaraddu. Laba bas oo ardaydan u soo qaada dugsiga ay wax ka bartaan oo ku yaala Hargeysa dibna ugu celiya guryahoodii. Ardaydan oo isugu jira hablo iyo wiilal waxay noo sheegeen in aanay muddo laba toddobaad ah aanay tegin dugsigoodii waxbarasho, sababtuna ay tahay in gaadiidkii ay bilaash shidaal yihiin. Sidoo kale ardaydanina waxay nala wadaageen inay dugsigooda ay wax ka bartaan uu ka arradan yahay adeegyada aasaasiga ee ay u baahan yihiin. Dhalinyaradan oo waqti badan hortaagnaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland balse u awoodi waayey inay la kulmaan madaxda wasaaradda, gaar ahaana wasiirka waxbarashada oo ay doonayeen, waxay intaasi kadib cabashadoodii la hor yimaadeen madaxtooyada Soomaaliland. ولو مركي دنبا دلنيرادن مدح كسعوتي وزارادة وحبرشادو ايو كحيان دنك وزارادة اينا شيغان اينا وزيركا لاكولان سينيان haddana ma caddayn karno natiijada shirkaasi ka soo baxday iyo in madaxda wasaaraddu, gaar ahaan wasiirka waxbarashada oo ay dhalinyaradan ardayda ah ee aragga naafada ka ahi ay doonayeen inuu aqbalay cabashadoodii dhalinyaradan oo u sii daayay shidaalkii ay siin jiray labadii bas ee u qaada dugsigooda iyo in kale. Waxay cabasho la hortegayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo ay ka cabanayaan in markaasi laga jaray shidaalkii yaraa ee ay ku lahaayeen wasaaradda oo gaadhiga soo qaada uu ku shuban jiray. inta badan dadka baahiyaha gaarka qaba gaar ahaan laxaadka lugaha iyo indhaha ayaan awood u helin inay tagaan goobahooda waxbarasho, iyagoo caruur badan oo aragga iyo lugaha naafa ka ahna ay noloshooda uga hadheen sababo la xidhiidha inay waayeen xaqii waxbarasho ay lahaayeen si la mid a sida caruurta kale ee laxaadka dhammayska tiran yahay u helaan waxbarasho. Sidoo kalena waxaa Soomaaliland yar goobaha waxbarasho ee ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, taasoo iyaduna sababtay in dhalinyaro badani ay ka hadhaan asaagood. عجفتاح الرد صاب تي في هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كقابن 121